munaasabadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoteelka Maasoore ee magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedka munaasabadani ahaa shaacinta musharax Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcade oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina doorashada fooda inagu soo haysa u tartami doona golaha baarlamaanka Soomaaliland. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, salaadiin siyaasiyiin, dadweyne tiro badan iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah soo qaybgalayaashii munaasabada ayaa intii ay munaasabadaasi socotay hadalka iska daba qaatay waxaana ay dhammaantoodba ka mid aysnaayeen taageero mug iyo miisaan leh oo ay u muujiyeen musharax Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcade oo ay sheegeen inay codkooda ku garab taagan yihiin. Waxaan idoon lahaa oo idin kula talin lahaa waryaynaan u kala harin hawsha hawlba inagu soo socoto weyn waynaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa u faydanaa soo saarnaa Daa'uud daragii hore ka hadlay. Daa'uud wuxuu ahaa halgamaaga nuugu weyn. waxaan wadnaa Daa'uud haddaan nahay beesha Cabdallaa Bakor. waxaa noo sharaxan Daa'uud ayaa noo sharaxan xusbiga wadanina ka sharaxan. waxaan isu istaajiyey taageeradaan u hayo Daa'uud Xuseen Jaamac. waxaan ugu hiilin doonaa mid qalin iyo mid codba waa la garab taaganay. taasi munaasabadan ka sheegaya Daa'uud Xuseen Jaamac adeer baab aho walaalkii Xuseen Jaamac baa loo jiray, Allah u naxariistay. waxa uu na leeyahay baan sheegayaa ninkaa la yidhaahdo Foodcade xusbiga waar ugu nimad ariga iyo sakariye iyo isagoo ah gudoo xoghayaha dowliga xogayaha arrimaha gudaha. Daa'uud oo adiga Ilaahay baa ku wata, nin Ilaahay watana ma hongoowo. dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay musharax Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcade oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina doorashada fooda inagu soo haysa u tartami doona golaha baarlamaanka Soomaaliland. musharax Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcade oo ka soo qaybgalayaashii munaasabada dhankiisa la hadlay ayaa ballan qaaday inuu si adag u ilaalin doono sharciga Soomaaliland. waxaa laga qarsooray oo aan shaki iga jirin waxa aan u sharaxanahay iyo waxa uu yahay. waxaa noqonayaa wakiil idinka wakiilay idinka, waxaa noqonayaa nin qaranka ku ilaaliya dastuurka iyo xeerarka u yaala. waxaan dabageli doonaa oo aan mar walba gaal ka hayn doonaa in aan la jebin dastuurkeenna iyo xeerarka qarankeenna u yaala. waxaan idinku kaalmayn doonaa xaqa aad ku leedihiin qaranka inaanu noqon mid la qariyo ee uu noqdo mid aanu toosh ku hayno oo wixiina aanay idinla qarin karin. qof kasta oo muwaadini xaq buu ku leeyahay qarankan, xaqa uu ku leeyahay. marka uu qaranku garto, muwaadinkana waxaa laga rabaa waajibaadkii qarankani ku lahaa inuu isaguna guto. qofka muwaadinka ah inta uu ilaaliyay dastuurkiisa iyo xeerarka qaranku labadeediyo saddexdeed baan baadi gooyi doonaa, waan ilaalin doonaa, waana ku taagnaan doonaa insha allah biidnillaahi kariim. marna ka yeeli maayo xukuumadda marba jirta inay xeerka jebiso oo ay dhinacay doonto u dhaafto annagoo u noor yaaloon u dhaarsannahay inaanu ilaalinoonu gaalgarayno xeerka iyo dastuurka qaranka marna ka yeeli mayno, marnaba inay dhinac uga weecdaan. waanu ku dhiman doonaa ilaa aan noqonayo qofka ugu dambeeya ee dhinac laga wada marayo. waxaan ilaalinayaa oo aan gaar ka haynayaa in aan ku taagnaado wixii lagu doortay oo ahayd inaan ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka qaranka u yaalla. gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waxaana uu bulshada iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani ugu baaqay inay u codeeyaan musharax Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcade. Daa'uud waa ragga xisbiga ku tabacay, taladiisana wax ku leh. maanta hadu damac yeeshayna xisbigu uu garab taagan yahay siduu dhan yahay Daa'uud.
وحان رجينيا يدو لأيه يو هذا الذي هل كان لكي تشيدي يهبلو كي تشيديين وغاس كي يو عاغل كي يو ورحان او كي تشيديين ما انتا ونقصو بحياة داو الواقع مركا مركا وراء فرينتي دي قدوحوي تاقر اياسو ايه استيوانجريا قفك اندان استيوانجرين داو دو محبا يكارو حرير كوسار تلفشن كيستار هرقيسا